kulan wacan idinkiinba meelba adunida ka joogtaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka somali cable oo idinkaga imaanaya studiya muqdisho anigoo sucaad cabdicasiis daahira ayaa halkan idinkala socodsiinaya haddii alla awooda la yidhaahdo qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya oo maanta fadhi ka yeelatay kiiska dilkii allaa u naxariistay guddoomiyihii degmada hodan dadkii ka barakacay fatahaadda wabiga shabeelle oo ay soo wajahday xaalad nolol xumo shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho oo ka aragtay dhiibta xiriirkii kala dhexeeyey soomaaliya dowladda kenya magaalada muqdisho aas loogu sameeyey mid ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya iyo dibadda oo aad ku maqli doontaan ciidamada israa'iil oo weerar khasaare dhaliyay ku qaaday masjidka al aqsa xilli ay ku cibaadaysanayeen shacab reer falastiin ah qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii alla awoodila yidhaahdo u diyaar garow warkaasi oo faahfaahsan